Haweenkan waxa ay ka mid yihiin dad sheeganaya dhul ku yaala milkiyadda garoonka aadan cadda ee magaalada Muqdisho meel ku dhow, iyaga oo sheegeen in dhulkooda ay boobayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya cadaaladda ay u sameyso, iyada oo sheegeen in ay dalbanayaan in dadkan huban shaatiga dowladda laga qabto si dhulkooda ay nabad ugu noolaadaan. Waxana ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adaha garsoorka dalka in ay si degdeg ah uga dalbanayaan faragelin toos oo lagu sameeyo dhulkooda si ay u badbaadsadaan, iyaga oo dalbaday in dowladda fiiro gaar ah u yeelato. Wata dowladda Soomaaliya maxay ahayd anoo magacayga la dhaho Faadumo Cismaan Diiriye, maxay ahayd guri aan ku leenahay airportka, oo maxay ahayd ii sheeg nagala xukumay oo cadaalad darro nooga xukumay, waxaasna waxaa ka dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya. Maxay ahayd waxaan nahay anaga ilmo agoon ah oo 15 ka kooban, maxay ahayd maxkamadda gobolka Banaadir way noo xukuntay. Markii noo xukuntay xukunkii maxay ahayd siyaasad ahaan loo soo galay Sheekh Maxamuud Odey la dhahayo oo gobolka dhexe jira, maxay ahayd dhulkana siyaasad ahaan loo xukumay. Waxaan ka codsanayaa inta islaamayo dowladda Soomaaliya hadday maxay ahayd cadaalad jirto. Madaxweynaha wuxuu sheegay inuu cadaalad maxay yahay, wax cadaaladna ma arno. Waxaan codsan lahaa in maxayda xukunkanaga oo maxayda baadilka oo xaq darada ah maxayda inoola cadeeyo. Maxay ahayd ii sheegeen 30 sano xamar lagu joogay dhibaato iyo rafaad, waay sababta markuu imaaday madaxweynaha Soomaaliya dhulkanaga xoog iyo agoonimo looga sheegay. Yaabana meeshaan dowladdii garsoorkii xildhibaanadii wasiiradii intaw macal maxmuude ka wada cabsanayaan yariiso anagu maalin oo xukuma wuxuu leeyahay waxa iskale ciddaasa iskale maalinta kale macalin maxamuud ah wasiiri uu soo diraa iyo xildhibaane iyo uu soo baxa haddana waa loo xukumaa. Meeshaan cadaalad ma jirto, dowladna ma taal. Waxaan ka codsanaynaa dadka oo Soomaaliyeed inay arintan farmaajo shal doorashuu ku yimid, waa la doortay, shacab waa doortay, shacabka dowlad waa weyn, shacabka inay kacaan ay arkaan anaga dhibkan lagu hayo. Anaga xildhibaan ma lihin, wasiir fiican ma lihin. Kii wasiir ay kii xildhibaan macalin maxamuud uu ka cabsanaa yariiso asagii mal dhihi kara yariiso shal warqadan adaa qortay oo dadkan xukuntay. Maanta si haddan ninkan ugu xukuntay ay nin la dhahay dhulkiisa meel heewal uu yaala, haddana anaga waxayni la siinaa xaqeyni la siinaa. Meeshaan wax dowlad taalo ma jirto, farmaajana asaa wasiir meel kasta uu asaa gargaraacay oo markaan tagna waxaan la dhahaa arrintan farmaajo lug ku leh, wax shaqa u kuleed male. Haddii odayaal aan dirnan odayaasheen aan u tagnan waxay u leeyahay farmaajo aniga maxaa la dhahaa ninkaas macalin maxamuud xaqiisa la siiyaan dhahay. Xaqiisa la siiyo ma anfacee anaga farmaajo odayaasha, haddana xaqiisa la siiyo ma anfaceeso dadkaas ayaga wuxuu iskale farmaajo si wax wada dildo asigana madaxweynihii saas u sameynaa. Anaga meesha cadaalad kuma aragno, dad masaakiinaan nahay oo xoogood ku shaqeysto saaxiib ciyaal ah, waxayn dhulkeenu boob waaye. Siyaasadda iyo garsoorka hala kala saaro, haddaa muslimtiin ilaahay aa taqa. Cadaalad daraa meeshaan ka jirta dowlad ma u jeedni nin madaxweyne oo dhulkeen nin kale u dhacay oo tiknika yaali adduun wadan dad masaakiinaana waxayna maa nool dhaaf ilaahay ka cabsada. Tallaabadan cabashada ah ayay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya iyada oo ay sheegayaan in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo cadaaladda si bulshada Soomaaliyeed nabad ay ugu wada noolaadaan. Maxamuud Alxaaji Gobjoog, Muqdisho.